dhammaan xilwanaada waan salaama xilwanaaniga horeeya ka hadlay intii mudnayd mudna gudoomiye adigana waajibaadkaaga aadana waa gudatay oo ahaa in wasiirka qaladaadkii lagu sheegay aa banaanka u saartay waxaan qabaa aniga ka xildhibaan ahaan maadaama wasiirka uu yahay wasiirka ugu horreeyey la rabo in maanta cod loo qaadi maayo lagu murmo aniga waxaan soo jeedinaa gudoomiye wasiirkan haddii ay sharci tahayna in sharciga xeeroosaadkii dastuurka lagu laabto haddii ay tahay cadiifad meeshaan ka dhalatayna waxaan qabaa xildhibaanada inay isdejiyaan aan meeshaan laga muujin cadiifad xildhibaan Mustafa Dhuxulow hadalkiisana in la tixgeliyo waa qabaayo reerkan horaa 7 daqiiqo lagu diray yaana loo fiirin mar kale marka waa maasantiin xildhibaanada sharafta leh maanta waxaan qabaa arrintaas in laga laabtaa qabaa waa maasantiin